iyadoo maalmihii laga soo gudbisay weyn isu soo tirayeen saameynta taban ee inta badan uu ku yeeshay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Togdheer Shoombiyood ka dilaacay deegaanadaasi isla markaana hakad ku keenay goobaha waxbarashada xabsiyada maxabiistu ku xireen iyo goobaha bulshada isugu timaado ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dhanka kalena ay soconayeen weerar lid ku ah masuuliyiinta xukuumadda oo qabsan dhanka caafimaadka oo Xuseen ay ka gaabiyeen hawlgaladii ay kaga hortag lahaayeen sidoo kale kuwii ay kula tacaali lahaayeen xanuunkaasi أي وحرين تاسيب مركي وقور ريسك هالي أمباسطور محمود جامع قلال وزير دولها عفمات كسمالي لان ومدو سعدال وقو مغنى دلك دي بديسة ساكن وقور رمي قيبة كمي دور في ديانكا حافيس كيسة مغالا در كيسة وحانو يقين سادي ان دنكو دا كابس كيمي يسوغو نشاح بيكا كرالي قليد حيلي غانا تلمامي ان سيمو كيمي سان لا وقاهو القلي دونان سمت بحنت شعبي غاسي سا وحان تاسيو دريا دمان إيلكي أصحابتي dadku shubanbiyoodku laayay ay ka baxeen ee magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba bariyahan ka socotay ilaahay ha u naxariisto kuwa buka ee xanuunsanayna caafimaad degdeg ah iyana ilaahay uga rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim su'aashaada dhaliisha la dhaliilayo wasaaradda caafimaadka waan arkaa anigu safar baan ku magnaa oo qaahiraan WHO meeting shir ka qayb galay muddo tobaneeyaa aan maqnaa inta aan maqnaa shubanku mar walba aad buu uga sii darayay dhaliisha dadka waanu ka raali gelinayna dhaliisha waa inaannu qaadanaa wixii dhaliil jira waa inaannu aqbalaa haddaanu nahay hoggaanka wasaaradda dhaliishu waa hoggaanka wasaaradda oo aan ka mid ahay dhaliisha wax waan ka qabaa oo ka mid baan ahay dadka la dhaliilayo waxaanan leeyahay apology iyo raali gelin anigoo afki wasaaradda ku hadlaya iyan ka bixinaya dhaliishu had iyo goor waxay ka yimaaneysa in soo gaareysay maalmahanba waxay ahayd tababushadii iyo qorshihii aan u sameeyney shubanbiyoodka runtii xagga madaxweynaha iyo madaxtooyada wasiirka madaxtooyadu intaanan dhoofin maalmahan dhoofiyay madaxtooyadaana loogu yeeray aad iyo aad ba ay arintaasi ugu kululayd madaxtooyada waxana lagu yiri qorsho degdeg ah iyo tababasho degdeg ah la idin karaa qorshihii intan soo noqday wasiirka Ismaano Arag iimo warabin qorshihii waxa ka meel maray iyo halkay wax marayaan laakiin waxaan sheegayaa hadii aad masuul tahay oo ay dhaliili timaado sida ugu quruxda badan waxa weeyaan dhaliishii inaad qaadato marka aad qaadatay aad aqbasho iyun baad sixi kartaa aad wax ka qaban kartaa marka dhaliisha waanu qaadanay anigoo ku hadlaya afki wasaaradda waanu qaadanay annaga kamid baanahay kuwa la dhaliilayo waana raali gelinaya shacabiga reer Soomaaliland waxa dhanka kale warfidiyanad wax ka weydiyeen waxa uu kala socdo beddelka wasiirku ku sameeyay isuduubihii caafimaadka u qaabilsan gobolka Saraar oo horeysa laftarkiisu beddel ku sameeyay koriintan socdaal dibadeed gelin laakiin wasiirka sida aan horeba u sheegay weli Ismaano wareysan welina yimu sheegin sababaha ninkii aan meesha ka kaxeeyay sababo shaqada ku saabsan aan uga kaxeeyay sababuhu ugu soo celiyay yimu sheegin wasiirku weli markaa bal wasiirka inuu weydiin doonaa ambassador maxamuud jaamac galal ayaa koor intaan socdaal ugu ambabixin dalka dibadiisa wuxuu ku fogaanaa barnaamij kala duwan oo lagu la tacaalayo shubanada ka iman kara xili roobaadkii sidoo kale xilliga ay abaaraha shacbigu ka soo kabtaan oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.